Welcome to Lang Swahili lesson translated into English and Somali language. Karibuni tujifunze lugha ya Kiswahili inayo tafsiri wa kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kisomali. Kusoo dhawada barashada lugada Kiswahiliga oo aan ku turjumo lugada Ingiriiska iyo sidoo kale lugada Soomaaliga afkeena hooyo. Fadlan hadii aad jeceshahay inaad baratid lugada Kiswahiliga ama aad ka hesho casharradeedan hadda soo booqo Aamin Barre YouTube channel, soo subscribe gare, dabcan kambaleelka furso imro walba casharrada kugu soo dhacan. Like gare u sheeg gare si ay walaal badan uga faa'iideystaan commentigana ireba. Mahadsanidiin. Karibuni kuwa Sehemu ya Sabini. Sehemu ya Sabini au Part 70. Maswali ya Kiswahili kuhusu nangeli ya emmi au angeli ya ui. Maswali ya Kiswahili kuhusu nangeli ya emmi au ui. Umoja upi, wingi ipi? Umoja upi, wingi ipi? Namba ya kwanza. Mti upi umeangusha na upepo? Mti upi umeangusha na upepo? Mti upi kwa wingi, miti ipi imeangusha na upepo? Miti ipi imeangusha na upepo? Miti ipi? Number one, which tree has been blown down by the wind? Which tree has been blown down by the wind? Which tree? Plural. Which trees have been blown down by the wind? Which trees have been blown by the wind? Which trees? Namba ya pili. Mpira upi umebasuka? Mpira upi umebasuka? Mpira upi? Wingi. Mipira ipi imebasuka? Mipira ipi imebasuka? Mipira ipi? Which ball is cracked? Which ball is cracked? Which ball? Which balls are cracked? Which balls are cracked? Which balls? Mti upi? Miti ipi? Mkono upi? Mikono ipi? Msikiti upi? Misikiti ipi? Mpira upi? Mipira ipi? Kusoo dhawaada qaybtii 7-aad casharkeena luqadda Kiswahiliga Part 70. Maswali ya Kiswahili. Su'aalooyin Kiswahili kuhusu ku saabsan nangeli ya emmi. Nangeliga ama noun galaaskii emmi ahay. Em ahay markuu mufrad yahay, jamaac markuu yahay mi qaadanayay, ama u ahay markuu mufrad yahay, jamciisana i qaadanayay. Umoja waa mufrad, waa keli. Muxuu qaataa su'aashan upi keeba? Umoja su'aasha muxuu qaadanayaa markuu keliya muxuu qaadanayaa angeligan? Upi keeba? Wingi markuu yahay plural ama jamac u yahay muxuu qaadanayaa? Ipi keeba? Kueba. Ipi kue. Tusaale lambarka kowaad waxaan niri mti upi geedkeeba umeangushana ubebo ay dabayshu lagaday. Geedkeeba ay dabayshu riday. Okay? Mti upi geedkeeba umeangusha ay lagaday ama ay riday na ubebo dabeesha. Marka mti geedka wuxuu qaatay waa hal geed ah, upi ayuu qaatay geedkee. Okay, jamacadana waa kana. Jamacadu wuxuu qaadanayay miti ipi geedaheeba imeangusha ay riday na ubebo dabeesha. Geedaheebay dabeeshu lagaday ama riday. Miti waa jamac, maxay qaadatay? Ipi geedaheeba imeangusha ay riday na upepo dabeesha. Waxaan niri miti ipi, meeshan mti aan dhehe waa khalad, ay gashada mta iyo tida dhexdooda ay gashada. Waxaa tiraa miti ipi geedaheeba, taasi qaadanaysaa. Luqadda Ingiriiskana waa kana, which tree geedkeeba has been blown down, ay soo riday by the wind dabeesha. Which tree geedke? Okay, jamacadu wuxuu noqonaya which trees geedaheeba have been blown, ay soo riday by the wind dabeesha. Which trees geedhe? Okay, lamarka labaad waxaan niri mpira. Mpira waa blowniga.
mpira upi baloonigeeba umebasuka qarxay basuka waxa la dabaysha balooniga markii oo ay ayriyadaaga badii uu qarxo uu dilaaco kale baloonige karaage maanka dilaacay amana qarxay mpira upi baloonigeeba boolkeeba umebasuka okay umebasuka qarxay oo macna ee karaage oo dilaacay mpira mpira upi baloonige waa hal balooni okay jamaacadana wuxuu noqdaan neeri mpira ep ime basuka balooniyaashe ba qarqarxay ama dilaacay mpira ep marku waa balooniyaashe waa jamaac which ball is cracked baloonige ba dilaacay ama qarxay which ball waa hal balooni which ball is cracked meeqa balooni ay qarxay which ball is meeqa which ball is balooniyaashe ba cracked qarxay ama dilaacay which ball is balooniyaake marku waxaan neeri angeligan angeli mb marku mufrad yahay wuxuu qaadanaya oo hal u yahay up k jamaac marku yahay wuxuu qaadanaya ep okay mti up geedke miti ep geedhe mkono up gacante mikono ep gacmehe mskiti up masajidke miskiti ep masajidashe mpira up balonige mpira ep baloniyashe marka intaas ayu cashirkeenu ku eegay insha Allah ta'ala dabcan youtube hala soo subscribe gareeyo hala soo booqdo hala soo share gareeyo si walaal badan uga faa'iideystaan insha Allah commenting ina ii reebo mahadsan idin.